لله waxaan faraxsanahay farxadda ilama soo koobi karo ma xaqiijin kartaa in sawirka gabadha ninka lala soo qabtay ay tahay saaxiibta Xafso ayaga waay labadooda iyo midkii la jira marka eedeysanaha kale muxuu ahaa is'aaleedahay mid kasta iyo waa qaraac jirtirka ii geystay tani markii lagu abduubtay lacag intee dhan laga dhacay lacag waxay kala baxeen account-deeda waxay ahayd 658,000 oo lacagta Kenya mid kale aan ku lahayna way jirtaa marka imisee la agta lacagtaas mid aan ku lahay 700,000 wax la jiro marka maxaa cadeynaad u haysaa in saaxiibta ay ku shaqeysay cadeyntahay waxa waay ayada iga waday anoo shaqadeyda joogo meesha i geysay marka xagee ka wada waxay iga waday meesha shaqadan joogo geena ku geysay meesha oo lagu afduubi kayoole marka maxaa ka jira inaad ganacsi isku darsateen ganacsi ayada ay dhahday ganacsi isku darsanayna ayada ganacsi maxay haysa oo qaraangada ay dhigi jirtay lacag isii lacagtaada waan ku soo celinay faa'iidana waan wadaagayna wiligeena faa'iido kama arkin lacagtaas ka qaaday way masaahib lacagta nus ay qaadi jirtay waxay gaartay 700,000 markii adiga lagu qabanay ama lagu afduubanay ayada xagee ku soo ayada way taagneeday wayna isla jireen isku meel baa ka wada tagteen sida muuqaalka laga dhaxarkay CCTV-ga ama marka sidee isku weydeen markay ka tagteen wallahi ana markii ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaas ay ugu dambeysay ana waa xanuuna dareemay waxa jirta muuqaal baraha bulshada lagu faafiyay CCTV aad adiga ka dhax muuqatay gabadha kale waxa jira sidoo kale nin meesha agteeda fadhiyay isla markaana gabadha ay agtay maxaa aqoon u leedahay ninkaan nin diris u ahay oo meesha asagana ka beecshareysanay ma ogi wax isku ma la shaqo isku ma laha sidee uu afduubka u dhacay afduubka soo dhacay gabadhu isoo wacday salaadii subaxi waxay ugu dhahday lacagtaadan ku soo siinaa meel store ayada leedahay waan gaday dhahday markaas aan lacagtaada ku siinaa maxaan dhahay nafaas ma hay soo mar way soo martay qafaan wadanaynaan dhahay way iga diiday waxay dhahday aan la israacayna namari waa aaminana waan raacay maxay dhibaatay ku geysteen kuwa ku afduubtay dhaawac xataa wajiga iyo gacanta ma ogi wax kale ii geysteen wala tani markii lagu soo badbaadiyay waa sidii xaaladaada caafimaad alxamdulillah horta dad badan ay soo duceeyay marka maqnaay wallahi wax saas ay soo gaaray malaha caafimaadkaygu iska fiican alxamdulillah habeenkina waan seexdaa walwalna ma qabi maxaa hadda ku qorshaysan hadda wallahi waxaan rabi lahayn intii cadaalad in laga hadlo oo dadkaasna dhibka aan soo mar in la mari la aqaabo ayagana marka maxay tahay baaqad u diraysa bulshada waa mahadsantiin intii ii soo duceysay dhan ajar Allah ninka siiya waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay is alaaliyaan saaxiib iyo waxaas dhan ay aaminin kaligooda inay